بيجي كوعناده سوى ناجي يكور جواره ودكينه بيجي كوعناده iyadoo ay saacado kooban inaga xigaan munaasabada qaranay xuska 18ka May oo la filayo in guud ahaan shacabka Soomaaliland ay maalinta Britain isugu soo baxaan dabaaldegyo waaweyn ay ku xusayaan maalintaas qaran ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Ciinama waxay caawa sameeyeen dabaaldegyo waaweyn oo ugu diyaar garoobayaan xuska munaasabada qaranay 18ka May dadweynaha reer Ciinama oo shucuurtooda ka muuqato farxad iyo reereenta ku saabsan xuska munaasabada qaran ayaa dareenkooda wax ka waydiinay waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin munaasabada 38 gurada ka soo wareegtay maalintii dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland uu xorriyadiisa ka rasxo noqday dalkii Soomaaliland waxaana maalinta Britain la filayaa in shacabka ku dhaqan gobolka Saraar cadarihii lagu yaqaanay ay maalinta Britain ka dhigan fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Ciinaba iyo deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar madama ay dhimi may bari tahay maanti xuska state to me kemi Soomaaliland ay bari ugu eegtahay dhaca waxa leena gobolka Saraar dhalinyaro iyo waalid bal isku soo baxay caawa daraga nala soo koobi karo yaa la saaxan baa leeyahay mar garaw waxa leeyahay madaxweyne musabbiixina waxa leeyahay halkaan ka salaamaya waxaan waan faraxsanahay ma sha Allah salaanta sirciisa ayaan igu salaamana wax leena caawa dareenkayga hadan heer ayna nahay ma soo koobi karnaa wadaasan marana waxaan leenahay in weligeena ka daalmayna waan wadana waan faraxsanahay ilaa inta goolka gaarna cuntiraaf kara aan gacanta ku soo qaadano waan dabaaldega la qarankiya anagu waa waanu guuleysanay qara guushalaanahay huwata waxaan leeyahay waxaan leeyahay war waxaan leena dacwo daragay lama soo koobi karo waa habeenkii ciida caaw waxaan leena shacabka gobolka Saraar ee magaalada reer Ciinaba war caaw waxaan leena waa habeenkii farxad waa la farxad leh waa habeenkii nagu horeysay si waxaan mar u farxayna laba saacad ayaan ku dhilay iyo suuudta la kicinayo sabab aan arato kaga lama soo koobi karo habeenkii ciin may graasa wakaad Ciinaba halkaas ay galay sabab graasa sidii toban may marka daragayga lama soo koobi karo caaw alhamdulillah rabbil alamin caaw tareenkayga ma abi karo Ciinaba joogna gobolkii Saraar baan joognaa marka alxamdulillah rabbil alamin wallahi tareenkayga caaw lama abi karo taa aad iyo aad u faraxsanahay caaw waxa ku dabaaldegay nasteeyo toki may ee magaalada Ciinaba war caaw tareenkayga lama abi karo waxaan soo baxay dabaaldegay habeenka ay dhimay waxaan barayaa bisheere samada aadan waxaan leeyahay farxad iyo dabaasta ku dabaaldegay caaw waxa ku soo aan gobolkii Saraar tareenkaygu aad u kacsan yahay waxaan soo dhawaynaa maalinta 18ka way waliba si aayaada waqalaadi ka salaam walaa waxa salaam madaxweynaha Muuse Biixi jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan ciidamada qaranka warbaahinta qaranka Soomaaliland Ciinaba maamil moqtayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobta aad shugo hadaba maamil booqo xarumaha Somtel ama dahabshiil si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maamil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل الصحيحين نمبر كجابن 121